كان معاي جميلة جدا. ويار كل معاي نعم كويني جميلة مركز إيران شعب كتب بلغانا أيانو نبن ماشا قرم دورا اللي ما سفي عنا وإلهي ونو قسو قوليي مركا واحد يبي هنا إمك مجر ميت كينا وصواصة على المحور كي تبدا صار بقناي إمك إمك يو وقت كان يو وقت كلا بهيجا بانو نهاي وضكا وحنا لو ربا سهل سهل ويتين مركا اللي يقو بيهني إذن كو واحد كتبه برتين بط biyaha noocan biyo fadhiyo oo roob oo qabow badan leh sax bal ka waran xaaladda aad kala kulanteen intii aad ku guda jirteen soo saarista meedkani askariga qabab uu iska caadi buu ahaa askarigu wax meelihi ma haysanin biyaha buu ku dhacay xifrallaan oo iyo dabaal una aqoonin biyaha ugu dhintay biyuhu iska caadi bay ahaayeen dhoobo yar unbaa salkeeda dhaamka taalay wax dhiba ma oo xajistay iyo wax haana soo saaray gunta ka soo saaray ma dhoobo ayaa haysatay meydka wax dhoobihii ma haysanin marka imise baad gashay aha waxaan galay lixdii baan galay qabow yar baan ka dareemay qabow baad gashay maasha aad qabowbid isla markiiba waan helay yarka gunta salka laga dhoobadood ayuu jiifay isoo dhulku yaalay gunta ka soo saaray intayn leeg baa idinku qaadatay inaad soo saartaan meydka wax yar waxaa nus saaca ka yar lagu qaatay marka kooxdii berbere ka imanaysay ee ka timid ma joogtay iyagoo weli aan isdiyaarinin oo reeda sugaya ayaa ka horeynay oo nanaku sayla haddaa ka nimid baan hore u galnay diidnay inaan albeer ka seexanno kun hadday hawl noo taalu meyd ku jira meesha shacabkiina ugu wada dul joogo marka qasab waxay nagu noqotay inaan habeennimo galaan dabacnayda marka waxaa la yidhi aan horta balaayad dursugno maamulkuna ha yimaado hubaysano ha la eego meeshuu yarku ku dhacay biyuhuna waa biyo badan oo dhaamku waa dhaam weyn fadligaa waxaa iskale bala saabka gobolka salan mawlid maxamed cumar ayaa la soo diray ilaahay ka sokow isaga anagu mahaddaas kale ta koowaadna ilaahay baa mahaddaas kale lagu guuleeyey wadaninimo ayaan u nimid waxaana la soo diray bala saabka gobolka salan mawlid maxamed cumar xilli maad soo gasheen saddexdii barkii habeennimo meelna mana seexanad dhaabka dushiisa ayaa dab ku shidanay sidii baanu soo jeednaa markaas saylac baan ka nimnay waxaana soo diray bala saabka gobolka salan allah naxariis fadligiisaan halkaa ku nimidnay isagaana soo diray allah naxariis markaa maxaad fariin shacabka u dirasaan in gebiley dhaamanka hadii jeer ku dabaasha waxaan doonaa inay ka taxadiraan maadaama ay dabaal garanayn waa aada buu halis badan yahay baraf aada u qabow weeyaan dhoobo badanna uu leeyahy dadka ku dhegaysa aad u maasta waaw wasbiirkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa